magalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xuska maalinta AIDSka adduunka oo sanad walba la xuso 1 December waxana sanadkan hawl ku dhig looga dhigay sinaan si loo badbaadiyo loona ilaaliyo caafimaadka qof walba waa in aynu helna sinaan munaasabadan ay soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta commissionka xakamaynta HIV AIDSka ee Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka socota laamaha dawladda xil dibaano hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo marti sharaf kale oo tiro badan agaasimaha abaabulka wacyigelinta ee commissionka xakamaynta HIV AIDSka ee Soomaaliland maxamed xaji yasin ayaa ugu horeyn u mahadceliye dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadda oo ku hadlaya guddida qabanqaabada xafladan iyo commissionka afkiisa insha allahu tacaala de markaa maalintan waxaa loo asteeyay inaan xusno oo commissionkan wuxuu qaabilsan yahay inuu xakameeyo xanuunkii oo de aynu ka hortagno insha allahu tacaala dhinaca kale iyaguna waxa hadalka isaga dambeeyay madasha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka cadaaladda hay'adda shaqaalaha dawladda iyo mas-uuliyiin ku hadlaya afka hay'adaha guddoomiyaha ururka haweenkeennaw iyo sidoo kale komishanerada commissionka xakamaynta HIV AIDSka ee Soomaaliland madaxa hay'adda bisha cas ee Soomaaliland iyo sidoo kale hay'ad naaleyo ku hadlaysay afka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waxaan is leeyahay runtii commissionkani waa commission kulli baahiyo badan aad soo bandhigteen laakiin waa ka nasiib badantay in institutionada kale dawladdu commissionkan madaxweynuhu inuu guddoomiyuhu ka yahay haddii alaba ku ururiyo wasaaraduna way la shaqeeyaan annaguna wasaarad ahaan runtii waa idinla shaqeynaynaa oo wax laga shaqeeyo waxaan buuri dadka xanuunada u nugul ee weliba xanuunada dee life treatment-ka aan laga bogsanay runtii in la taageero iyo in lala shaqeeyo iyo in la dhowro intaba way mudan yihiin xanuunkani ma laha da gooniya oo uu gooni u yahay male jender gooniya ama rag iyo dumarna qofu gooni u yahay kuma jiro qof miskiina iyo qof lacag haystana ma kala eego dadku waa isku wada mid qofna damaanad kamuu qaadan inuu xanuunka ku yimaado xanuunkuna siyaalo badan buu ku yimaadaa waxa aan mar labaad ku darayaa dhinaca talada iyo wacyigelinta in aan la faquuqin oo aan la takoorin dadka xanuunka qaba xanuunkani sida loo nool yahay macaanka iyo dhikartan baa loo nool yahay takoorka aad baa looga hadlay waa inu takoorka ka dayno in wacyigelinta badan la sameeya oo maxaa la isqabsadaa xanuunka ilaahay baa keena wax qofna iibsada maaha wax laysku takooro laysku cayo laysku yariidana maaha iyagana ilaahay ka caafiyo inaguna haddii aynu nahay ummadda ay la nool yihiin ee dadkooda yihiin inaynu dhammaanteen aynu wacyigelin ballaaran samayno aynu dadka takoorka laga daayo oo bulshada ka mid noqdaan annagoo ka wakiila ka hay'ad shaqaal ahaan shaqaalaha dawladda waxaan dhiirinayaa in shaqaalaha dawladdu si siman ugu adeegaan muwaadiniinta dalka halka ay iska gaadhaan dawladda iyo shicibkuna waa shaqaalaha sababtoo ah wasiirka iyo isma gaari karaan mar walba iyo shicibku agaasimaha guud iyo isma gaari karaan mar walba shicibku madaxweynaha iyo isma gaari karaan mar walba shicibku laakiin waxaa isgaarhaya subax walba xafiisyada aad ku soo kalahaysaan eed adeegyada dawliga u soo doonanaysaan shaqaalaha fadhiya shaqaalaha fadhiya xeerka shaqaaluhu wuxuu u sheegayaa marka qodobada uu faraya waxaa ka mid a inay idinku adeegaan iyaga oonan eegayn fikirkiina siyaasiga ah isirkiina xanuunada ay dadku la nool yihiin iyo wax kasta oo ka baxsan xeerka shaqaalaha dawladda in dadkaa loogu adeego si siman oo ummaddu ay u siman tahay waxaan aad ugula dardaarmayaa dad fara badan oo dhallinyaro ah oo mutacallimiin ah ayaa ku jira dadka xanuunka la nool marka aad shaqaalaha qaadanaysaanna waxaad tidhaahdaan wasaaradda caafimaadka u dirtaan waxaad tidhaahdaan xanuunadooda ha la soo baadho in qodobkaa laga saaro xanuunka h i v aidska xaq buu inagu leeyahay isagoo xanuunka qaba inuu shaqo tago la shaqaalaysiiyo waxaan u baahan nahay agaasimo oad naga gaadhsiisaa in dadka hoos noogu eegtaan oo aydan ku takoorin xanuunka sababto ah dad dhallinyaraahoo fara badan oo jaamacada ka soo baxay oo aqoonteeda lebaa jira inaad nala garab gashaan sidii aad dadkaa loo shaqaalaysiin lahaa annagu urur bilcas ahaan kolley mutadawiciinteedii oo wada maqlayaan halkaasay joogaan
قبل والله ما أنت والله جحص يا لحد قبل السومالي الآن وحفلة ذي هو كصعبان وحين قبل كان راوح وين وكلام ما هو وعي قليل يعني أنت تكلم وعي قليل يوتيب وحلوشة توقم مهم سنة وعطاء إن بلقى علينا إن كعامل الدولة يتدكبا سيدي كل ربو قاد لها إلو جوبتين لها نرشة تدكا أذيك يتودا يهليا عد كستقو لو رادي كرو إن أذيك يتاقير لغا هلنا لو رادي لها كالي ويبي برشدو كقالا كرتا وحنو باهن لهاي مجتمع إلو إلا تاقيرو oo laga qayb qaato lagala shaqeeyo hay'adda xakamaynta cudurka AIDS-ka sidii taageero loogu geysan lahaa si wada jir ah ay uga qayb qaadanay dhamaanteen ka wacyigelin ahaan oo waliba xafiiska wacyigelintan oo aan ka tirsanahay oo aan ka hayaagaas ma ku xigeen waxaan kala shaqeynaa commission-ka fariimaha wacyigelinta barnaamijyo TV-ga iyo idaacadda iyo wargeyska baa uga baxa ee waxaan balan qaadayaa in intii hore ay in ka badanba aanu ka shaqeyn doono mid kamid ah haweenka la nool xanuunka HIV AIDS ka ayaa si dareen leh uga hadashay baahiyaha ay qabaan dadka la nool xanuunkan dawladda xaalad dawladeedaanu hoos taagin iyo halka ee dadka la takooray oo badbaadanaga baan takoora awladeeda caafimaad ka qabta bulshada xanuunka gelsi waayo de anagu noo xanaaqayna markii maayo caafimaad qabla eriyado de waxa walga weyn dilka ku dhacay marka waxaan leeyahay anigu telefoon way ka hadlay debal takoor hala yare anaga takoor ku marto noogu darag dhibaato asan haysata dul ma haysano anuu hooyaan 13 ciyaar qash qowmaa iyo noola 3 kiraan ku jira alxamdulillah rabbil alamin kirada nin madax hawana halkan ma sheegin ayayga bixiya ilaahay baan ugu mahadnaqay ilaahay isagana halkii uu ka soo saaray miisaanka xasanadka hawliga geesta kala xildhibaana bakor oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland qaybna ka ahaa xafladda ayaa bulshada ugu baaqay in aan la tokoorin isla markaasna ay ka digtoonaadaan runtii wacyigelintana markaa waxay daarantahay koow in dadka qabaay ay markaa qaataan dawooyinkaasi markaa yareynaya xanuunadaasi sababi lahaa inuu dhinto iyo laba in bulshada dhamaan la gaarsiiyo in qofku qof kasta ay markaa uu amno garatiin ka haysan inuu ku dhaco sababtu waxay tahay culumo uu ku dhici kara qof aqoonyahan uu ku dhici kara qof madaxa uu ku dhici kara dhalinyarta waa tii halkan la report gareeyay inuu ku dhacayo iyadoo taasi runtii ay tahay wax aad looga naxo oo qaranjab iyo aafo qaran ay tahay waxyaalaha soo dhan markaasi marka la eego qofna garantiin kama haysto inuu ka badbaadi doono xanuunkaasi inuu ku dhaco ugu dambeyn agaasimaha fulinta commissionka xakamaynta HIV AIDS ka ee Soomaaliland ayaa dul istaagay ahmiyadda maalintani leedahay inaa bulshaduna uqada iska saarto xanuun aad qaacid saad u qaadaysaa aad jirin deedo doonta iyo wax ilaahay ku soo doonto mooyaane oo haysto ku fidaya inaad gudaha ku haysano ku aanan waxba inoo naga soo gaarayna inaan faquuqnaay meesho dugmo jirto taa hortaan ka waantoon qolada qabtana waxa leeyahay haddana adigu isa qoosanin deeciid kaas aqoonsi shaad u galaysaa waad kaanaysa hay qoosan sida aamina yeeshay hay yeelano uqada iska saaraan xamse xayid warkalaanta afka soomaaliga CBA TV hargeysa واو اصبر كيسو في عايز احيي ما تكاش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها 5 بعد كش بنكرتها 10 يتون بعد كش بنكرتها 20 بعد كش بنكرتها